Guudahaanta Kanada Soomaaliland ayaa waxa habeenkii xalay laga xusay sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliland xurriyadeeda kala soo noqotay wixii la isku wareer jiray midowgii Soomaaliya munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee gobolka Togdheer ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco aqoonyahanka wax garadka iyo sidoo kale cuqaasha gobolka Togdheer waxana sidoo kale munaasabadaasi goob jooga wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale xanaanada xoolaha waxana munaasabadda intii ay socotay laga jeediyay hadallo aad u qiiro badan dad guurada sadanaad ee Ilaahay ina soo waafajiyay caawa inagu caafimaad qabna nabadgelyo qabna insha Allah ta'ala waxa rajaynaya sanadka sanadkiisa inaan ugu gaarno basbashiyo barwaaqo waa maalin qiimo weyn u leh shacabka si guud reer Soomaaliland Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu mahadcelinayna dawladda farmaajo sheegaya dadka soo guraysa kan sheegaya inaan khadaamin dadba noqonaynin ee aan ma yar qabno waxa ay jiraan la soo noqonay Soomaaliland ma laato Soomaaliland ma laato Soomaaliland ma laato hayna shaqo wixii jidilay hajaban waa maalinteena mideeyneysay inaynu higsano horumarkeena hambalyo waxaynu u direynaa intaynu halka fadhiya iyo intaynu maqlaysa inagoo joogna xaruntii gobolka Togdheer oo halkii lagaga dhawaaqay jiritaanka Soomaaliland la soo noqoshadii xorriyadii ka luntay lixdankii dalku meel wanaagsan buu marayaa waanu sii soconayaa cid uun gurayn kartaana ma jirto aduu baarlamaanka u sharaxadoo wallaahi inaanay dub ugu soo noqonayn dalka waa intii lagu xukumaa kuwa xamar u shaqo tagay ee ciyaalka u yeelaya maanta waxaynu uga baahanahay xabar ma jirto ilaahay wuxuu ina siiyey dal ballaadhan oo bad leh oo buur leh oo bannaan leh oo adduun leh oo wax walba leh labaad maanta waa maalin qiimo iyo qaayo weyn inoogu fadhiya waa 18kii may caawa waxa weeyaan munaasabadan u eedhiimay oo soddon jirsatay maasha allah tabaarakallah farxad ayaa inoo sugan war qofka meesha taga hadduu soo noqdo yaa la kala jeclaysana kurka ha laga jaro diintana meelaa looga eego intii shahiiday ee qab xabaaleeyada u gashay ee la xasuuqay ee dhiggeeda u daadisay ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay jannada ha ku casiilo bulshadaa ma doonayo laakiin qof waliba wuxuu doonayaa waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyadaa dal waliba isu haya waxa leeyahay dhallinyarta waalidiintu ha gaarsiiyaan waddanka waxa rogo ka dhacay isu sheegi mayno calankan iyo dowladnimada Soomaaliland waxa ay ku timi waxaan filayaa inaan halkan isaga sheegaynin in cid waliba ogsoon tahay ee qaranimada Soomaaliland waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel kastoo joogta gudaha dibad markii aynu xorriyadeena la soo noqonay markaa waxa halkan ka waajibay hambalyo isla sanadka 1916kii bishii December dhalinyaradeenii saraakiisha ahaa ee ciidanka ku jiray waa kuwii isku dayay afgembiga si aynu uga soo noqono xorriyadeena marka wax boodan ma ahayn 1918kii halgankeenu intaa uu ka horreeyey ilaahay mahadi baynu ku jiraa calaacal meesha ma yaalno 30 sannadood markaynu isqiimayno ee aynu qiimayno walaaladeenni aynu markii hore isku darsanay makana kala noqonay cirka iyo dhulkaynu isu jiraa halka waxaan leeyahay ninkii la hambalyeeyay la oran jiray sheekh shariif ee mar madaxweynaha ka ahaa hambalyadii waa kaa guddoomabaan leeyay goolistaagii soomaaliland baa nagu hambalyeysay intaad daba dhigtayna diidnay ee ahayd amigeyno yeelina mayno dhalanteed kale ka naftiina ka saara waa 30 sannood soomaaliland way gaamurtay khayr mooje shar kumaanu arag waa cabdiqani baafa telefishinka star tv magaalada burco awlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala
current account, saving account, iyo investment account. Ku xiro account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil Group